قدومي أحس بجودني قبل كسناجي يحبنا وهليا يا صعدا لوجو كورجلا يا قيل دان تباهي دان ولاد يسوين لوجا ديرين يا يولي بحنونا دا شو بنك يا كنا عدا وكدي لا عي وحي كت سجن دجانا يسوس أورورين تدك كحول بيلاي أبارت رأكتي كشرت قبل كسناج وحنا قدومي محمد تام حسن دادي برشدة كردا غن دجانا دا أو بغضي أدب غرح أرداء في غفلي يا عروين كلال يا ملك هلا أردمان تود كونفورت السناج كتير سني وجحق ور ramen baahiyaha iyo bukaanada la soo dirsay iyagoo sidoo kale intooda badan sheegay inaanay wax caawimo ah ka helin xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha samafalka toona anagu hadaan u soo dib qaraxnahay ilaa wax soo gaaray ma jiraan haday tahay biyo iyo haday tahay raashin ba iyo ma hayno raashin ma hayno waxa laala waxa ama turki hab bixiyo ama cid kale hab bixiso ama dawladdu hab bixiso wax laala anagu wax naga soo gaaray ma jiraa anaga waxa weeye gudida abaaruhu nama iman hadii waxna lagu talagalay inoo bakiir wax laa waxna soo gaaray ma jiraa waa ardaa goobta hadaan ka hadlaya in mucaawidinka la yiri hadan waa la bixiyay waxa ay ugu soo horeeyay in soo gaaray hal gaari oo raashina oo sida 150 qoys raashinkoodi intaasina waxba kama gaadho haddii dadkii dhulka degelaan jiray harayowgiisi oo xoolihii ka tageen oo maatadii lagu soo ururiyay hadii la qadarkeeda leh iyo goobahan ardaa ka mid yahay waxa laala waxa haystaan ma jirto dhaxan baa jirta gaasha jirta biyo la'aan baa jira magaalada xanuunno doora ku jira tuulada shuban baa ka mid ah baahsha loo oran jiray shadeeca ka mid ah aad iyo aad buu cali dabka ugu jiifaa shubanka iyo shadeecada meeshaanu joogno de waa aragtaan gargaar ilaahay iyo gargaar aadaniba ugu baahanahay halkan wax la yiraahdaa kulaal ummada ku noola de waa aragtaan sida u taal dhowe iyo dheereba aanu ogeysiinaynaa inaanu baahanahay iyo ma haysano baad ma haysano dadkii waa naga tegey xaaladda iyadoo dhammi waa dhammaatay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka sanaag maxamed jaama xasan daaday iyo xubnihii wehelinayay ayaa iyaguna dhinacooda bulshada deegaanadaasi iyagoo la hadlaya islamarkaasina baaqiyo dheer u diraya gudida taakulaynta abaaraha soomaaliland iyo xukuumadda madaxweyne siilaayo waxa ay yidhaahdeen dadkaas wax laale waxay heleen male waa dadka u baahan in wax la taro dad aan u baahnin babadana loo geeya caalamka waxaan ka codsanaynaa dadka in hu loo keeno in waxay biyo ku shubtaan loo keeno inay waxay cunaan loo keeno gudida abaaraha heer qaran iyo reer gobol iyo reer degmo waxaan u sheegaynaa dadkaas caafimaad bay rabaan waxbarashay rabaan waxay cunaan bay rabaan waxay huwadaan bay rabaan waxaan leenahay dadka wax qeyminayo soo gaarsiiyo wuxuu si cadaalada ha loo soo gaarsiiyo weliba gurmadka ugu horeeya ha laga sii bilaabo halka maawleen dib qarax waxaan ugu nimi inaan waxba soo gaarin waxaan leenahay dadka xuquuqdiisa waa in si degdeg ah loola soo gaaro waa in tiim caafimaadka loo soo diro hadday u soo diri waayaan tiim annaga isticmaali doona awood mucaarad waxaan u soo diri doonaa tiim mucaarada oo dhakhtarra ah biyaha la qaybiyey si degdeg ah loola soo gaaro magaaladan magaalada arda raashin 150 ah kiish oo la yiraahdo 115 qoys waxa fiican inaan la qaybin sababtoo ah waxa weeye ummada labada kuna maxay ka gaari karaan dadka sidaa u degan ee sawirkoodu soo bixi aad arki doontaan dadka waxa la soo gaaro caruurta yaryar nafaqo u baahan tahay caafimaad u baahan tahay anagu timir yar baanu keenay waxba tari mayso gudida abaaraha waxaanu faraynaa biyaha in loo soo dedejiyo kulaal oo baabuurta iyo raashinka waa in si degdeg loo soo gaarsiiyaa wasiirada maaliyadda samsam tuulooyin bay 16 jeer ku celisay raashin iyo dhakhtarro yaryar waxaanu cod dheer leenahay dadkan waa dadka aad mas-uulka ka ahdeen ee cashuurta ka qaadayseen wax allaale wax loo keenay ma jiro weli biyana ma iman raashinna ma iman waxaanu idin leenahay dadkaas si degdeg gurmad loola soo gaaro ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka sanaag maxamed jaama xasan daaday waxa uu bulshada magaalada kulaal ugu ballan qaaday islamarkaasina halkaasi ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo xisbigoodu dhisi doono cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo